Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iwan usul analogies. Analogies. Halaga wada similarities. Iskumita. Tusale. Road is wadooyinka. And railways wadooyinka trinka. Railways. Road is wadada lamiga laha and railways wadooyinka trinka are very essential. Aad bay muhim yihin. For traffic isku socodka. Traffic isku socodka and trains itrinada. Without roads wada la'aan there would be no traffic. Wax isku socod ma jiri doono. And without railways wadooyinka tarin la'aana there would be no trains wax tarin aan socod doono ma jirto. Saas oo kale. So we can say waxa leekana that road wadadu is to traffic isku socodka ayay ku xadfan tahay. Macna ay u laabanaysa as railway wada tarin is to train as kale. Habkaas macnaa shay walba sidoo u leeyahay macnaa. Ha qalin ibuug amal. Markii xayisid la sameeyay maxaa lahaa? Far'i faranti. Ma yeeno? Wiil aan gabri aano. Ma loo? Saas oo kale isku aad aadkaas. Similar silimid we can see what is the importance muhiimadda of fa. He dufta. An fiidaris iyo baalasha. Ma jididu? Dufti as kale. Xoolaha fiidaris as kale. Baalasha as kale. Shimbira iyo digaagada. Fa is very important and muhiim bay u tahay to animals xayawaanadi for the protection kortagida against the cold dabkis sorry for the protection waxay iskaga hortagaan against cold qabubka iskaga hortagaan and it is also this oo kale beautify is ku qurxoon the animals xayawaanadu oo qurxiya macnaa waxa beautify is waxa qurxiya leh waxay qurxisa dufta asaasa dhahanaan duft waxay qurxisa beautify is ay qurxisa the animals xayawaanada xayawaan duf la'aana qaab ma lehba. Similar silimida feathers baalashu a very important aad bay muhiim u yihiin to bear this shimbiruhu for the protection kortagida against cold qabowga iskaga hortagaan ama iskaga xijiyaan and they also says oo kale beautify way qurxiyaan the bear this shimbiruhu baalasha ayaa qurxiya shimbiraha weliga qowle ma laha taadiga fool xumadeed marka la reefo maaragta asaas oo kale waa yahay bana aadna kara dhalka qurxiya soo maasigana. So we can see waxa laga that fa is to animal xayawaanka ayaa iskale as feeder barashon is to bear the shimbirka iskale read akhri and learn baro the following analogies similarities ka sidaan oo kale. One station postajadu is to train is trainada laga raa as airport airport kana is to plan is diyaaradaha ka baxa macnaha postajooyinka trainada ka baxa airport kana waxa ka baxa diyaaradaha camal. Labo water view is to ice baraf ayaa loo bedelaa mararka qaar aa laga dhigaa soma as liquid dareerahuna is to solid adkaa laga dhigaa biyihii barafaa laga dhigaa isagoo dareere ah ayaa solid adka laga dhigaa haddana sax maanu water is to ice barafaa laga dhigaa isagoo baraf laga dhigaayo sababta wadada oo maraa maxaa waa as liquid asalka muxuu ahaa liquid dareero ah biyaha maano water is to solid adkaa laga dhigaa maano barafku adag yahay. Saddex doctor dhakhtarku is to patient bukaanku daaweeyaa as a shopkeeper dukaan lahana is to customer macaamiisha ayaa u imaata asigana. Afar soldier askari is to arm waa ciidanku ka mid yahay as sayla badmacahu ninka badda ku safra is to the is to navy navy de navy ciidamada badda lahaa navy navy maxaa lahaa navy ciidamada badda lahaa ha ciidanka dhulka ciidan army loo yaqaanaa ninka badmacaha maraakiibta dagaalka saarana navy loo yaqaanaa. Shan uncle adeer is to nephew ilmihiisu ilma wuxuu u yahay ilmaha adeer u yahay ama abti u yahay nephew dhaha as aunt eedaha marwariyana is to niece gabdhaha eedaha u tahay ama habariyan ayaa waxa loo yaqaanaa niece leh. Arrow flart is to bow bow ma taqaanaa qaanso bow maxaa la qaanso as bullet habaduna is to rifle qoriga ka dhacda rifle qoriga waa lahaa lixdheeraha qaasatan waa lahaa todoba. The father abuhu haye is to son wilki ayu dara asmada hoyden is to doctor macna waxa wada aba wilka ayu jicay hoyden gabadha jicaysa. Sideed kat bisadu is to kitten ilma yar yar ee bisada kitten ali yarada as dog eegana is to bab ilmi sal yarada. Wing garabka is to bird shimbirka ayaa garbale iyo diyaaradaha as fin is to fish kaluunka wuxuu leeyahay fish kana
fin waxa la seenta oo markuu dabaaranaa kaluunka maark dabar balaq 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 oo kasiinaa ee qaybta caloosha oo bahla oo inuu ku dabaaranaa admoodo ayaa fin loo yaqaanaa taban air hawada isto animals xayawaanada as water biyuna hawada waxa ku nool xayawaanada anaga aan ka midnahay ee ku aqliga leh ee quwaa aqliga yaqil qeyr aqil qeyr aqil ama yaqil ma la yaqil as water biyuna isto fish kaluuna ku nool koytoban raised jilaqleyda ama jigjigleyda halkaasaa lahaa gacanta meesha dadka markii waxaan laga jaro raised is to arm gacanta ku taalla as uncle anqowga ama qoobka uncle maxaa lahaa anqow ama qoob is to leg lugta ku yaala rich tajir is to buu faqiir baa ku taagan as ancient waxii horana ancient horana is to modern wax casri ah yimid modern casri day maalinka is to week isbuuc ka mid taha as month vision is to year sanada ku abtirsataa African table music is to wood alwaaxu ka sameysan yahay as window decoration is to the glass qaruurada ka sameysan tahay qaruurad shani to food cunada is to hunger gaaja la cunaa as water being is to thirst haradka la lucaba mhm la ito no sank is to smell waxba lagu uriya as tang arabkana is to thirst waxba lagu dhadhamiya thirst todobaad wal ka socosho is to legs lugaha laga socdaa as fly duulitaan hada u baahantana is to wings garba la yeeshaa soma garba la'aantooda ma la duuli karo steady to one island is to see baday ku taala jasiirad island maxaa lahaa island jasiirad is to see baday ku taala as lake war ama harna is to land duulay ku taala lake maxaa la yiraahdaa war biyaha meesha ku aruuna warta sagaal iyo toban knife midid is to cut waxba lagu jira as gun qoregana is to shoot waxba lagu toogtaa labaatan picture sawirku is to wall derbiga ayaa la mudaa as carpet roogana is to floor dhulka ayaa la dhigaa carpet roog roogga masaajidada oo kale is to floor dhulka la dhigaa labaatii ku calf weeshu is to cow hooyadeeda sac ah as kitten bisad yarin is to cut hooyadeeda bisad ah labaatii laba food cunada is to human being bani'aadanka ayaa cuna human being bani'aadanka as grass oskun is to cattle lo'da la siya waxyaaba lo'da ah idaha iyo lo'da idaha iyo ariga iyo lo'da isku dhaaf soma cattle laati sida artist iniga artist is to painting wax buu rinji wax ku shaqeystay wax ku sawira as author ninka qoraalka aan wax ku cabira is to writing qoraalkiisa laati afar bag iyadu is to dog aya lo aanaya as bear bisada miyaawdeedana is to cut bisada askale shalaatishan bray ciyaariyanku is to game ciyaaru ciyaara as acta atooruhu is to drama masrax ayo kasoo muuqda masrax maxaa la matalitaanka la drama wax la matalay laati le naart wuqooyi maxaa bil access kuwa is to south comfort as east barigana maxaa bil access kuwa is to west galbeed iska soo horjeedaan soma 27 ba ijiya is to dog eegab gacantiisa ijiya oo ku leeyahay iyo bisada iyo libaaxa iyo bow is to dog eegas kale muse as hoofna is to horse faraska qobabkiisa lahaa waxyaabaha dameerka iyo fardahana hoof ayaa la yiraahdaa qobabkooda waxa ku socdaan ijiyahana xoolaha xayawaanadan kale sida gorgorka oo kale iyo waxaas bow waa la yiraahdaa latisted hearing maqlid is to air dhagaha wax laga maqdaa as sight aragtidan is to eye indhaha laga arkaa laati sagaal long dhirir dheer is to length balac length dhirir long dhirir is to length ayaa ku xadfan as broad baaxad weyn is to breath ayaa ku xadfan waayahay sodon pitch eeyadu is to dog odaygeeda waa dog odaygeeda lab iyo dhadiga kaliyin aasayn digaagaduna is to cook diiq ayaa u taagan iyadana exercise 1 complete the message the following course socda jaal anigu is to children wa jamaa soma hadii inta kari kin laga asay xagaas laga asay children ayaa jamaa as mouse dole is to jamaa ee maxaa waa mice de m I c e habadas waa sheegay labo driver drawal ku is to train ayu wada as that's to aeroplane diyaarad soma diyaarad ka hay pilot soma pilot gelihi meshas banan pilot taqaana hadda soo marnay saddex dog eygu is to kennel gurigiisa ayuu ku xaroodaa oo macnaha uu ku xaroodaa waayahay
maxaa leena markan and as lion libahuna is to into gala yeah bear soma good so four ka garigu is to grudge grudge kala giriya as b shinadan is to shinada xagee gashaayadana train train ku is to station bostejadu ka socda as ship markabkan is to into imaada asigana amuu ka tagaa leh trees geeduhu is to forest duurka ku yaalaan as soldiers as kartuna is to intay ku sugan yihiin iyagana todobo good is to best wanaagsan ka fiican ayaa jira as much badan is to ka badan ken sideed export dolphin is to import so green bilcaks ku ah export dolphin is to import so green bilcaks ku ah as profit faa'idana is to hadal aya wasagal water bill is to buy but to back asodan buy to bo as electricity korontadan is to inta ka socota aye adan aya biya waxa ka socdan to bo korontadan xagee ka socota idan inta ku aye kadi beej kale xidhan in labo toban tija maalik is to student ardaybo wax bara as landlord ninka dhulka iskaleen is to koito dash is to paint ringin as ben qalin biro is to write labito dash is to sugar sokor as liter liter kana is to milk caana lagu cabira sokorta waxa lagu cabira ku xadfan ken sadex iyo toban dash is to water bio as walk way socdaan is to land dhulka ka socdaan xaggaas maxaa ku xadfan micnaha waxaa la wadaa is to water as walk socosho is to land dhulka lagu socdaa biyaha xaggaas ku socdaan afar iyo toban is to desert lama degaan saxara as sheep markab kuna is to see badu ku socdaa lama degaan kan maxaa ku socdaa shan iyo toban is to hand gacan as to sulka lugta laha is to food agtu ku yaalaa t t t wabillahi tawfiq